يوسف حسن وين النقان كل لي بلانتا إياه وررك إنه كم غري ترى أنا وحل ديوان سوماليات بناهي سوماليا دم وعي ودا سمان داود يا الكسر دوا هذا ميت كم إذا خد بديه مدن يوسف حسن وشيري قرب شوك ترى يوكي يوسف حسن عبدي حل ديوان كلا قصو دورت ديجان ككم كون جيسلي عاصمة نيروبي أو أسياسي خبير كحل دير أريمه جيس كافريكا وسنة دي ودم بيني نيروبي كدي جاي حرون أي سومالي كفان isla mar ahaantaasna ay qayb weyn ku yeelato ayaa kamid ah socdaalka waqtigii ballaarna ay madaxda Soomaalida Kenya ku yimaadeen dalka UK wuxuuna munaasabadii ka qabsantay magaalada Birmingham ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa isagoo si gaar ah isdul taagay isbeddelka siyaasadeed ee ka urtay geeska Afrika waa la socotaan isbeddel inuu dhacay oo dawlad cusub ay dhalatay maalintii bishii March madaxweynaha Kenya iyo ninkii mucaaradka ahaa ay iska soo horjeedeen Raila Odinga ina isgacan qaadeen oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo cusub oo xisadda wadanka hoos u dejisay ay ka dhalatay dalka Kenya oo iminka anaadi aad u fiicanahay runtina salaantaasi labada gudoomiye ka dhaxmartay guddi bay sameeyeen guddigaasi waxaa la yiraahdaa building bridges waxaa lagu talagalay in laga bogsiiyo dadka Kenya dhibaatooyinka siyaasadeed iyo mushkilada qabiilka iyo ya masumaasuq waxaana nasiib wanaag guddigaasi gudoomiye u ah sanata Yusuf Haaji oo halkan la joogay hadaanu gudbo dabeesha siyaasadeed ee ka socota geeska Afrika waa la socotaan isbeddel inuu ka dhacay Ethiopia isbeddel nabada oo aan anagu aad u soo dhaweyneyno isbeddelkaasna uu hata xukunku uu ka soo saaray gacantii nimankii Highlandka weligood haystay ee amxaarada iyo Tigrayga ahaa oo iminka nin Oromo uu madaxweyne ka yahay ra'iisul wasaare ka yahay Soomaaliya haddaan anigu wax ka sheego anagu ciidamaan noo jooga waxaan aad u jecelnahay isbeddel inuu ka dhaco halkan tacsiyad baa laga bixiyey burburka Soomaaliya iyo dhibka Soomaaliya ka jira iyo dagaalka Soomaaliya ka jira waa dad maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed ee nala dhashay dhiig iyo dhalasho ay naga dhaxayso waan ka danqanaynaa xanuun badan buu nagu hayaa su'aasha hadiya jeedna la weydiiyey ee aad iyo aad noo dhibta waxa weeyaan isku af baa tihiin isku diin baa tihiin isir hal isir baa tihiin maxaa dagaalkan aan dhammaanaynin ee aad isku dilaysaan aad u joojin la'diin su'aashaasi moogtee kama jawaabi karno waa run xildhibaan yuusuf oo isaga laftiisa ahaa qurbajoog soo maray dalal badan ayaa toos ula hadlay jaaliyadda UK wuxuuna la wadaagay qaar ka mid a mashaariicaha waaweyn ay soomaalidu iminka ka wado nairobi oo ay ka mid tahay sarta ama daarta ugu dheer qaaradda afrika oo dhismaheeda sannad iyo barhka hor ka bilowday caasimadda nairobi saddex sano kadibna lagu wado in la dhammaystiro saf dheer local dhismahan oo aan noociisa horay looga taagin qaaradda afrika ayaa waxaa iskale oo dhisanaya ganacsato soomaaliyeed taasoo ay ka dhigan tahay inay soomaalidu sannadaha soo socdo hoggaanka u qabanayso ganacsiga qaaradda hodanka ee Afrika. Gabdhaha Soomaaliyeed bay Soomaali ku baxsatay maanta marka culays badan saara gabdhaha iyo wiilashaba waxbara wadanka aad joogtaana influence ku yeesha awood iyo sharaf ku yeesha laakiinse waxaa idiin sii dheer intaasi inaad qaarad ka timaadeen iyo dalal burbursan marka Kenya oo kale haddaad xaafadda isli aragtaan markaan anigu xildhibaanka noqday 22 mall bay lahayd 22 supermarket bay lahayd maanta 5 iyo 10 supermarket bay leedahay ganacsigu aad iyo aad buu soo kordhay dadku xoolahooday soo korsa isgaarsiintaan ku jirnaa wholesalekan ku jirnaa telecommunicationka ku jirnaa daarta ugu dheer qaaradda afrika dhismaheeda iminka nairobi ka socoto ganacsata soomaaliyeed oo reer isli baa dhisanaya daarta ugu dheer qaaradda afrika marka waxaan sidaasi ka leeyahay fursado badan baa jira soo noqda dhaqaalihiina gashada laazima ah inaad halkan ka tagtaan urursada poundka qiimuu ka joogaa dalka Kenya soo gashada runtina maanta dalka Kenya jagan qofka soomaaliga uu ka caagan yahay ma jiraan anagu shiftaana la oran jiray burcad baan ahayn burcad badeed baan markii dambe soo marnay al-shabaab baa nagula sheegay iyadoo sidaa tahay tiradeenna iyo awooddeenna xagga siyaasaddana way soo kordhaysaa oo meel kasta waan ku jirnaa agaasimayaal fara badan baan leenahay mas-uuliyad fara badan baan leenahay waxaa intaasi noo dheer
dadka Soomaalidu il kasto dhaqaale wadanka ka muuqda maanta. Mudane Yuusuf Xasan oo lagu tilmaamay inuu yahay xildhibaanka kaliya ee Soomaalidu idil ka dhaxeeya oo lix sano ka hor xilli uu howl qaran gudanay dhaawac halis u geysteen arxan laawayaal lidku ah nabadda iyo horumarka uu dadkiisa u horseeday ayaa u mahadnaqay ummaddiisii ducada iyo taageerada xilligaasi adkaa la garab istaagtay. Anigu mar aan burburka markii ugu dhacay waxaan xusuusnahay fariimaha salaanta iyo ducada faraha badan ee idinka timid ayaa aad iyo aad ii xoojisay oo markii dambe aan dhaawacii iyo xanuunkii hayay aan ka soo kacay. Marka aad baad u mahadsan tihiin sida aad noo xusuusataan had iyo jeer aad nooga warhaysaan. Waa cabdiyaas kaloo idinku soo dhawaynaya khudbaddii ugu miisaanka cusleyd uu mudane Yuusuf Xasan u jeediyo qurbajoog Soomaaliya. Waxaana nasiib u helay oo la kulmay diyaasbarada ku dhaqan dalkan UK, gaar ahaan magaalada Tanbami. Dawasho wacan. Yuusuf Xasan waynu naqaanay kolley bidhaanta iyo wararka aynu ka maqli jirnay wuxuu soo shaqeeyay idaacadda BBC-da oo muddo ku soo jiray. Arrintan kale ee halgankii iyo mucaaradadii iyo hadda inoo sheegaya wasiirku waa arrin kale oo anigu maanan aad ula soconin. Wuxuu ka soo shaqeeyey jamciyadda qurumaha ka dhexaysa UN-ka, hay-adeeda UNCR oo iyadana uu level sare uu ka gaadhay. Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, fal iyo tafadal, dadka hoos u yaqaanaana Xasan indhagamoon baa la yidhaahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay reer Birmingham, sidee tihiin? Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Farxad weyn bay noo tahay. Anigu ma iman Birmingham intii waqti dhow, markaan wariyaha ahaa baan iman jiray. Berigaana hadda jaaliyad culeyskan le maantaan arkay ma lahayn. Marka aad bay farxad weyn noogu tahay inaan idiin imaado oon sidan sharafta leh ee macaan ee walaaltinimada aad noogu soo dhoweysaan magaaladiina. Runtiina dadka qurbajoog oo idinku aad ka mid tihidiin, naxariista ay noo hayaan, himiyadda ay noo hayaan iyo kalgacaylka noo hayaan aad iyo aad baanaan ugu deebsanaa haddaan nahay dadka xagga idinka jira. Anigu mar aan burburka markii ugu dhacay waxaan xusuusnahay fariimaha salaanta iyo ducada faraha badan ee idinka timid ayaa aad iyo aad ii xoojisay oo markii dambe aan dhaawacii iyo xanuunkii hayay aan ka soo kacay. Marka aad baad u mahadsan tihiin sida aad noo xusuusataan had iyo jeer aad nooga warhaysaan. Tan labaad, waxaan oranayaa maalintu doorashan anagu soo galnay, gabnarka ka mid ahaa dadkii halkan noogu yimid, dadkii yimid halkan oo salaantiinana soo gaadhsiiyey, aad baad ugu mahadsan tihiin sidii aad noo garab gasheen iyo sida aad unala socoteen oo aad idinkuna aad nooga baryayseen Ilaahay in doorashadaasi aad si nabada ay noogu dhacdo oo aan ka gudubno. Waddanka aan ka nimid ee Kenya iminka uu degan yahay, doorashada ka bacdi waa la socotaan isbeddel inuu dhacay oo dowlad cusub ay dhalatay. Maalin dhowaantana bishii March, madaxweynaha Kenya iyo ninkii mucaaradka ahaa ay iska soo horjeedeen Raila Odinga inay isgacan qaadeen oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo cusub oo xiisadda waddanka hoos u dejisay ay ka dhalatay dalka Kenya oo iminka aan aad iyo aad u fiicannahay. Runtiina salaantaasi labada guddoomiye ka dhex martay guddi bay sameeyeen. Guddigaasi waxaa la yidhaahdaa building bridges. Building bridges waxaa loogu talagalay in laga bogsiiyo dadka Kenya dhibaatooyinka siyaasadeed iyo mushkilada qabiilka iyo masuqmaasuqa. Waxaana nasiib wanaag guddigaasi guddoomiye u ah Senator Yuusuf Xaaji oo halkan nala jooga. Taana waxay muujinaysaa
قيبتا يقيمة هادات كصومالي دو ايدالك كينيا كوليه هل كان سيدا لوغا شيغي انو معارض بانا هانشري او مر دادك دوني اينا دور كغالان و اي حباد دا توران بان كاميداها لكن سمانتا ودن كيوان كنو قرني نبدقليا كتشرتا ديمقراطية كتشرتا وحلالة وحي ادونتات كسامين كتا دالك كينيا قديسا هل كاسات كدا واغي كرتا هل كاساند وحكب بدلي كرتايو حباد يدقال لوما باهنا مركا anugu sidaan wadanka ugu noqday waxaan leenahay doorashada ugu dambeysa 30 xildhibaan baa laga soo doortay oo Soomaaliya dalka Kenya oo anigu kamid ahay anigu waxaan ahaa xildhibaankii ugu horeeyay laga soo doortay magaalada Nairobi magaalo aanay dadka Soomaalida aanay u badneen laakiin laba kale qof baa igu soo darsantay magaalada Migori la yiraahdo xuduudda Tanzania agteed ah nin Soomaali baa laga soo doortay magaalada Nanyuki la yiraahdo nimankan cadaankeed la joogtaan xarun u ahaan jirtay oo ay aad u jecel yihiin oo White Highland ka tirsanaan jirtayna nin Soomaali baa laga soo doortay wasiirran ku leenahay laba wasiir baan leenahay wasiirka tacliinta oo gabadh Soomaaliyeeda iyo wasiirka isbahaysiga Afrikada bari waxa inta noo sii dheer iminka waxa noo soo kordhay director ka public prosecution ninka dacwooyinka wadanka oo dhan madaxda u ah oo la yiraahdo Nuruddin Haaji Haajiga dhalay jagadiisu waxay la mid tahay wasiir waa nin aad looga cabsado iminka dadka waaweyn xabiska u taxaaba aad looga baqo oo Haajiga albaabka lagu garaacaa maalin kasta marka asaga idin kaga warrami doona taasi siduu qaabilayo waxa noo dheer intaasi in ay noo dhasheen saddex gobol oo madax banaan Mandera oo gudoomiye Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan oo madax ka yahay Wacheer oo aad maqlayseen oo Umar uu ka tirsan yahay Umar Axmed waxa weeyaan dhalinyarada ila shaqeysa iminka oo runtii culays badan naga haysa anigu had iyo jeer airport kana ma joogi kari immigration kana ma tegi kari laakiin ka noo ninka firfircoon ee noo dhaqaaqay hawlahaasi noo qabta markii hore uu ila shaqeyn jiray laakiin maanta halka wuxuu ka muujiyay inuu nin madax banaan yahay oo toos aad u xiriirid kaptaan ku faraxsanay iyo deegaanka ugu weyn ee uguna muhiimsan ee Garissa oo gudoomiyaheedi Soomaaliya waxaa jira waa gudoomiye waa dowlad goboleed madaxweynayaal baad idinku ku tilmaantaan Soomaaliya marka aad joogtaan Cali Qorana ayaa ka ah gudoomiyaha gobnarka Garissa oo nala jooga halkan oo asaguna waqtigeena madax ka runtina maanta dalka Kenya jagan qofka Soomaaliga uu ka caagan yahay ma jiraan anagu shiftaana la oran jiray burcad baan ahayn burcad badeed baan markii dambe soo marnay Al-Shabaab baa nagula sheegay iyadoo sidaa tahay tiradeena iyo awooddeena xagga siyaasadana way soo kordhaysaa oo meel kasta waan ku jirnaa agaasimayaal fara badan baan leenahay mas-uuliyad fara badan baan leenahay waxaa intaasi noo dheer dadka Soomaalidu il kasta oo dhaqaale wadanka ka muuqda maanta xaafadda anigu waan iminka ka tirsanahay dhismaheeda iyo hoggaankeeda dhaqaale gacanta wuxuu ugu jiraa dadka Soomaalida Soomaali baa keentay oo dhalisay iminka laakiin waa ka soo baxnay magaalada madaxda ayaad meel kastood marta ganacsayaasha Soomaalida waliba iminka makhaayadaha Soomaalida caanaha geela iyo hilibka geela meel kasta lagu cunaa oo dadkii kalena aan barnay oo lagu weydinayaa lagu leeyahay nyama ya ngamia maziwa ya ngamia marka dhan kastaba haddaad aragto dadka Soomaalidu runtii way ku fiican yihiin sheekadaasi dheer ee horumarkeena waxaan u galayna anigoo idinku dhiirinaya oo idinla Kenya wadan shisheeye ma aha qeyb baan ku leenahay dhaxal baan ku leenahay marti kuma nihin nin kasta oo Soomaaliyanana waa ku soo dhoweynaynaa inay yimaadaan dalxiisa u yimaadeen ganacsiha u yimaadeen waad u siman tihiin dadka kaleeta ee wadanka degan Soomaaliya haddaan anigu wax ka sheego anagu ciidamaan noo jooga waxaan aad u jecelnahay isbeddel inuu ka dhaco
halkan tacsiyad baa laga bixiyey burburka soomaaliya iyo dhibka soomaaliya ka jira iyo dagaalka soomaaliya ka jira waa dad maadaama ay yihiin dad soomaaliyeed ee nala dhashay dhiig iyo dhalasho ay naga dhaxayso waan ka danqanaynaa xanuun badan buu nagu haya marka waxaan aad iyo aada u jecelnahay in soomaaliya ay degto nabadgelyo waarta ay yeelato hoggaan adag oo iyo qarankii soomaaliyeed ee la yaqiinay uu dib u soo noqdo oo uu xoogaysto soomaaliya ay xoogaysato aad iyo aad baan u jecelnahay anigu tacsiyada waxaanan u marin dhankeeda dhowr jeer baan tacsiyadaha twitter-ka iyo facebook-ga ku soo saari jiray eedeen badan baan kala kulmay waxay ku odhanayaan tacsiyadu waan ka daalnay ee naga daa xalli noo raadiya xalli aan ku badbaadina dadka soomaaliyeed oo aanan maalin kasta oo hinteeda iyo dhibkeeda aanana soo gaarin taana waan ku jirnaa waxaan jecelnahay annagu inaan wixii garabeen ka geysan karno aan ka geysanno walaaladeenna soomaaliyeedna aan gacanta qabanno oo wixii aan u tari karno su-aasha had iyo jeer nala weydiiyey ee aad iyo aad noo dhibta waxa weeyaan isku af baa tihiin isku diin baa tihiin isir hal isir baa tihiin maxaa dagaalkan aan dhammaanaynin ee aad isku dilaysaan aad u joojin la-adihin su-aashaasi moogtee kama jawaabi karno waa run ma jiro qaaradda afrika waddan sidaas oo kaleeto oo sideennoo kale ah xuduudun baana kala qaybisay oo gumaysiga sameeyey mooye isku dad baa nahay isku diin baa nahay meel aan u kala tegi karna ama se aan ku kala tegi karna ma joogno maalin dhowto jabuuti baan joogay oo aan shir ka soo qayb galnay halkaasa waxaa nagu soo dhoweeyey madaxweynaha jabuuti shir weyn oon isugu nimid oo soomaaliya oo dhan ay ka soo qayb gashay baan isugu nimid shirkaana wuxuu nagu gugaabiyey oo had iyo jeer qof kasta soomaalina uu ku jiraa sidii loo xallin lahaayoo loo midayn lahaa dagaalka jirana looga hortegi lahaayoo looga gudbi lahaa marka waan garab taaganahay walaaladan soomaaliyeed waxaanan jecelnahay inaan aragno soomaaliya xoog lahoo qaran adag lahoo adduunkaoo dhan laga sharfo sidii berigii hore haddaan u gudbo dabeesha siyaasadeed ee ka socota geeska afrika waad la socotaan isbeddel inuu ka dhacay etoobiya isbeddel nabad ah oo aan annagu aada u soo dhawaynayno isbeddelkaasna uu hataa xukunka uu ka soo saaray gacantii nimankii highlandka weligood haystay ee amxaarada iyo tigraayga ahaa oo iminka nin oromaa uu madaxweyne ka yahay ra-iisul wasaare ka yahay soona dhoweeyey xalliyanay mushkiladihii faraha badnaa uu yidhi soo wada noqda wixii dibadda jiray mucaarad ha noqdo jabhad ha noqoto wax dibadda maanta etoobiya ka jira ma jiraan annaga sidaad la socotaan saddexdeenna waxaan ku jirnay guddi loo xil saaray oo intii muddo lix sanaba ku jiray sidii loo xallin lahaa mushkilada u dhaxaysa etoobiya iyo jabhadda soomaalida ee o n l f ilaahay mahadi dowladda etoobiya iyo dowladda gobolka iyo o n l f waad la socotaan inay heshiiyeen waxaan maalin dhowto ka qayb galnay soo noqoshadii madaxda jabhadda addis ababa waxaanan u raacnay jigjiga dhulkoodii bay ku noqdeen waxaanan annagu ku talinaynaa inay dalkooda ka shaqeeyaan inse wada jir ay u shaqaystaan isbahaystaan uusan khilaaf dhex marin dowladda gobolka soomaaliyeed iyo jabhadda si walaaltinimo ah iyo si fiican oo nabada ay u wada shaqeeyaan oy dadkooda iyo dalkooda u dhistaan sidaasi wax ka fiican ma jiraan ugu dambaystina anigu waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa anigu qurbaha waan joogi jiray muddo labaatan iyo waxoogaabaan sanaan dibadda joogay ingiriiskan u badnaa muddadaasi inkastoo wax badan aan ka qabsaday waxbarasho ha noqoto horumar kaleeto ha noqoto hataa caruurteeda halkan ay ku wada dhalatay markii ugu dambaysayn ku noqonayay afrika anigoo faraxsan baan caruurteeda ku idhi afrikaan ku noqonaynaa qaaraddii hooyaan ku noqonaynaa marka nasiib darro dadka qurbajooga caruurteedu markay intay istaageen bay yidhaahdeen annagu halkan ku dhalanaye adigaa dalkaagi iyo qaaraddaadi ku noqonaya marka mushkiladaasaa kolleytaba idin haysata oo ma sahlana marka ninkii wax ka qabsanaya halkan waxaan jeclahay inaad waxbarashada culays saartaan
عروتين هذا وحبرتان وأيملك سوبحان أذ بانو فرحسنا هاي جبر سوماليين لقى دورتين كونغرس كمريكانكا جبر كلو سوماليين ماليدو تسويدين لقى دورتين قبلها ولي بعد جود داشان أناو دورشنا إذا كم كونجي ويسلي قبلها سوماليين سل حالة وأن أدي أذ أقيم بدن بيسو إيجارب استعجل قبلها الصوماليات بين صوماليك وبحث تيمانت مركع علاس بلانسارة قبلها يويل شبا وحبرة ودمها ودك أتشوكتانا إنفلونس كويشة أود شرف كويشة لكن سو حايدين سيدار انت عسينا تقارد كتمادين هي دلال بربرسان مركع كينيو كله هداد حافظة إسلي أركتان مركع أنا وحلبان كنقضي لبيا لباتن مول بيلاهي لابد يلا باتن سوبر ماركت بيلاهي ما أنت شن إيو كونتن سوبر ماركت بيلاهي جن عصي وادي أدبو سوكر ده ده كحوله ده سوكر صار إسكالسين تان كuchenنا هولسيل كان كuchenنا تلكومينيكيشن كان كuchenنا دارتا وقدر قارد أفريقيا اسمه هذا يمك نيروبي كسرعته جن عصته سوماليا ده ريد سليب عند سنايا دارتا وقدر قارد أفريقيا مركا وحنسي ده سكالي هاي فرصة ده بدن باتشرا سون نقطة دقاليه نقشة لازم ما هنا هالك كتكتان ورورسة باوند كا باوند كقيمة كتشو قدر ككينية سو قشة أو دقالك أبورتا قارسة تجا أو جفنر كتشو جو يدين ورمي دونا قارسة ويدين باهنتاي وأنا مال هذانا هو حول بدنية دقالة بدن له مركا كشقيا سيدي أد أودس إلى هيدن نلشينا سياسة أقونت عروتينا يا أقونتينا يا دقاله دقاله هالجو كله تجي حوك سياسة ده سومالي ما يعلن كرتو سومالي حوك سياسة ده ما يعلن كرتو هدي دقاله صدق دقاله في عن أنا اللهي وحشتي قف سؤالي ورستو إلى حفيز حفيز هولها قبته إن النوفر تعلمنا مركا وحندوني إن ندي شيء وإن لبا حفيز كلها هاي نيروبي mid wa deegaanka kamkunji kamkunji xafiis xilibaanku iska leeyahay isniinta ila jimcaha furan xiriir toosan la leh shicibka meesha degan waxa kale toon leeyahay xafiis kale magaalo madaxda ka furan daarta la yiraahdo Kenyatta International Conference Center oo magaalada bartamaheeda ku taala xafiiskaana anigu xilibaan Soomaaliyeed baanahay Soomaaliya dhan way wada simantahay Red North Eastern هن قطو، إنك استو Red North Eastern هاي حلبانة ليهين، لكن حلبان كصوماليات بنا هاي مركا وحي صومالي أي أوجب بها تورن، حفيز كي هو ID هداي نقطو، أقانسي، باسبور هادين هداي نقطو، فيزا هداي نقطو، اللي باتو إنك بليسك، يو دولة دوحة كله جلها حفيز لوجب بهنيا، وحصل ده وان قبنا كرنا، حفيز كاسنا وحفرنيا هاي سنين تا إلاج معها. سجالك سبحانه إلى شنطة. ده سومالي ده أف سومالي كوه ده هذا سب قرن كرتان ويكشق يعني. مركا لكن سومالي ده إنتو ده بدن تلفونا ده كإيه صدره إيه واتساب كإجلاس وحريرة وحيدون إن حرير توسع وحكليهن إن كلفر يسنو عاد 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 فدنا لا يشان ربنا. مركا إن شو جو ديار بانو هاي تاسي أو وحنا كم قبو ده كإيه دورته إيه ده كإيه تاجره بتاعي كل قاعد إراده هو عنن أنا لجودي كرينين إيو أيان الدين هيا واللي بقبلها الصوماليات مركا ديار أفريقيا باتك حسبت ديا حتى ديار بانواي لكن أنت بدن وحلاقة يا بقى إنا نديهلين أو أنا مس سفر كتيرة مس بالمك وفرنجة لكن حفيز كويدين فرنجة هاي أفريقيا باتن ساعة سودو هذا وحيد باتي دوجا بهنتيني وحيد حلينا دوجا بهنتينا ديار باني دينا عمرنا هذا عمر هذانا نظام كان أسوأ موبايل تلفون كيسة لجهلا وأنا سيدو حاجة الشيء أنا جو حاجة تاريخ كيسة بدرو مر أنت لقيه ري وقتها بينما لقيه نندل يرى الله هيا نكبر هذهني أسوأ سهلي وحلاجهلي حبس كأنتي تيرورست بوليس كإنه كتشرو نمان كأرجع كيسة marka waxaan oo ninka argagax xisnimada hadii loo haysto anigu ma tagay eegada nimanki qarxiyeen oo kamid ahaa laga yaabo
marka waan u tegayo asagoo la soo daayay oo ninkan loo soo dhiibay baan arkay. Markaa ninkii madaxda meesha ka ahaa baan wareysto, waxaan yidhi ninku muxuu ahaa ninka in wuxuu yidhi ninka shaki argagixisaa naga galay, laakiin maadaama magacaada la soo sheegay cumar aadanna uu yimid waan iska sii daayay. Markaasaan ma nin argagixisa ayaad sii daysay? Markaasuu yidhi cumar axmed iyo cumar aadan iyo adigaan ku haysta hadduu wax sameeyo. Bashbash iyo barwaaqan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u bahansan yahay mudane MBA Yuusuf Xasan. Dhul ballaaran iyo qowmiyad ahaan iyo Afrika intaynu ku leenahay Soomaalida oo dhan ayuu si guud u dulmaray. Aad buu u mahadsan yahay.